Somalia dhibaatadan ayaa ka taagan ma aqaan inaad ila aragtay yaan kale la iyo 12 shay oo gudaha dalka Somalia badan kood laga heli jiray laakiin hadda dibadda laga soo dhoofiyo wuxuu yiri ar yaa igu beenin karaya ayuu ciwaan kaga dhiga professor Yahya Aamir warbixintan ko digaag ama dooro iyo ukun ganacsi ahaan laga keenay Brazil iyo Ukraine ayaa la keenay dalka Somalia labo digir la mid ah midii caadiga ahayd ee dalkeena ka bixi jirtay ayaa laga soo dhoofiyay Kenya iyo Ruushka. Yaanyo caadi ah oo aan gasacadeysnayn ayaa dibadda looga soo dhoofiyay. Abuurka yaanyadan waxa laga keenaa dalka dibadiisa. Ansalaato iyo karooto ayaa waxay kaga timaadaa Soomaaliya, Shiinaha iyo Turkiga. Daroogada dhalinyarada ee isticmaasho badankood containerada badeecadaha lagu keeno ayaa ku dhexdaasantay lamana canshuuro. Amba fareesha ayaa dibadda looga soo dhoofiyaa iyo basbaas dabeeciya oo cagaaran oo Hindiya laga keeno. Biri dhaweyd waxaa la bilaabay in mooska dibadda looga keeno, laakiin hadda waa uu istaagay sababtan ama garanayo. Waxaa ka daran xoolo dhaqatada reer miyiga ah ee gobollada ee caanaha loo doonan jiray ayaa maanta caano waxay u soo doonanayaan xamar, halkii iyaga markii hore ay keeni jireen Muqdisho. Si miyiga ay ugu samaystaan xus iyo xaflada aroos. Suuqa degmada ugu dhowna lagama helo galaas caana ah. Degmadana waxaa ku hareereysan xoolo dhaqato oo ay caan ku tahay. Leen laga keenay dalalka Masar iyo Koonfur Afrika ayaa loo soo dhoofiyaa Soomaaliya. Basal, baradho, birta canjeerada iyo burjikadii lagu karin lahaa ayaa Itoobiya iyo Kenya looga keenaa. Midii ceelbuur oo galgaduud lagu farsameyn jirayna suuqa dacayad ayaa looga saarayaa. Shidaal laga keenay Itoobiya oo markii si hore ka soo degay Djibouti ayaa laga isticmaalaa gobollada qaar sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kaa oo ka raqiisaysan kan Muqdisho ka soo dega sababtoona mid waxaa la canshuuraa 3 jeer. Mid kalena 12 canshuur ayaa ku dhacda. Daawo aan lahayn waqti ay dhacayso ama expire date laguna daaweyn karo cudurro badan ayaa loo keenaa. Professor Yahya Aamir markuu wuxuu yiri waxa socda dhamaan waa diyaarin loo diyaarinayo in mustaqbalka aan noqono suuq loo soo dhoofiyo wixii isaga uu dhoofin lahaa. Wuxuu ku soo gabagabeeyay codsi wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga iyo guud ahaan inta ay qusayso waxaan ka codsanayaa in wax laga qabto arintan lagu niyajibinayo kuwii gudaha ka soo saari lahaa waxaan u baahanahay. Wuxuu ku soo gabagabeeyay ku soo dhowow Soomaaliya oo moos loo soo dhoofinayo iyo xoolo dhaqato Soomaali ah oo caana xoolaad xamar ka soo doonanaya. Cariya igu beenin karaya kaala indhahaada ku soo arag adiga ayaa yaabi doona ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay Professor Yahya Aamir. Waxaa muuqanaysa marka dhammaan waxyaabaha uu ka hadlay in geyiga Soomaaliya laga heli karayo. Soomaali kale ayaana ganacsi ahaan u keysanaysa, waxaana dhammaantood lagu niyajibinayaa ganacsatadii Soomaaliyeed iyo beeraleyda Soomaaliyeed ee gudaha dalka wax ku soo saari jirtay. Waana marka aan leeyahay dadka waxbartay iyo dadka maalqabeennada ah waa in ay u fakaraan habka hadday u fakarayaan habka duwan. Kuwa wanaagsanna waa ay jiraan. Adiga maxay kula tahay deegaankaada ama magaalada aad joogtid qaybta hoos aragtidaada ku reeb ma ku aragtay dhammaan waxyaabahan oo professor Yahya Aamir bannaanka u keenay? Waad mahadsan tahay.